Haddaba maanta waxaan kula waadgaynaa waxyaabo mamnuuc ah xilliga ciyaarta sariirta oo ay qasab tahay inaadan samaynin goorta aad la raaxaysanaysid ninkaaga. Kow. In wax kale idin soo dhex galaan xilliga raaxada sariirta. Ragga ma jeclo xilliga sariirta in ay wax kale soo dhex galaan, taasi waa noogo. Ragga sariirta dhankooda lagama maro. Waxay u sameeyaan wax walba. Haddii ay taasi dhacdo, waxaa suurtogal ah inuu kaa xanaaqo. Waxay ku dhacday dumar fara badan oo maanta garoobo ah. Waxaad ku jirtaan xilliga sariirta ama galmada, waxaad la raaxaysanaysaa ninkaaga, kadibna waxaa kuu soo dhacay telefoon ama SMS, kadibna waxaa hakad galay raaxadiina, ama ninkaaga oo meel macaan u marayso ayaad qabyo ka dhigtay. Ma ogtahay in raggu ay aad u neceb yihiin ereyga qabyo? Waxaa laga yaabaa inaad maqasho qabyo, ninkeeda dhammaystiro. Taasi waxay kuu caddaynaysaa in aysan raga jeclayn waxa loogu yeero qabyo. Sidaa darteed, xilliga aad la raaxaysanayso ninkaaga, iska dami telefoonkaaga, kana fogow waxyaabaha idin soo dhex geli karo. 2. Halaaqyo timaado xilliga galmada. Waa habeen Jimco oo ninkaaga ka nasanayo howlaha shaqada, waa habeenka ugu jecel yahay joogitaanka guriga. Wuu soo qubaystay, isa soo carfiyey, kadibna wuxuu rabaa inaa u shido leerarka casaanka ah ee romantiga ah, adigana waad samayn weysay. Wuu ku sugay, adigana waad fahmi weysay. Kadibna wuxuu go'aansayay inuu kugu bilaabo taataabasho diiran, dhuuqmo iyo inuu dharka kaa bixiyo. Xoogaa way kugu yara kacday, kadibna waad is-celin weysay. 3. Inaadan kala hadlin dareenkaaga. Caawa waa habeen ay aad kaaga taalo, jirkaaguna u baahan yahay taabasho dareen leh, balse waad xishoonaysaa oo ninkaaga ma dhihi kartid, macaanow kaalay ila ciyaar oo igeey beerta jannada. Maxaa yeelay waxaad ku marmarsinyoonaysaa, waa ceeb, waxaasi ma dhihi karo. Ma ogtahay in raga 9% ay jecel yihiin dumarka ballansado ka hor inta aysan guriga imaan? Haddii aad ogtahay sida ay ugu riyaaqaan, ma dhihi lahayn waxaasi waa ceeb. Haddaba ninkaaga dareensii inaad u baahan tahay oo ay kaa taalo. Maxaa yeelay raaxada sariirta waxay ku timaado rabitaan dhab ah. 4. Raaxada sariirta bilaa nadaafad. Haddii aan nahay dumar, inta badan waan ka taxadirnaa nadaafad la'aanta xilliga raaxada sariirta, haddana waxaa jirto faadumo ku cusub ninka oo laga yaabo inaysan sariirta soo goglin, qolka soo carfin, romantic iska dhigin. Sidaa darteed, haddii ay marmarka qaar sidaas kaa dhacdo, waa muhiim inaadan mar dambe sidaas samaynin. Sababtoo ah waxaad sababaysaa in ninkaaga uu raadiyo naag kale ama uu ka caajiso inuu kula raaxaysto. Ha ka mid noqon dumarka intooda badan ku dhiban nimankooda misena ku hayo, ninkayga iguma qanciyo sariirta, maxaan sameeyaa? Haddaba si uu ninkaaga kugu qanciyo sariirta ama aad uga hesho qancinta sariirta, waxaa fiican inaad ka taxadirto nadaafadda sariirta iyo guud ahaan qolka jiifka. 5. Calool xanuun. Calool xanuun waxaa laga yaabaa inaad isweydiiso, calool xanuun iyo raaxada sariirta maxaa isu keenay? Haddaba aan jawaab ku siiyo. Marmarka qaar waxaa dhacdo in calooshaada ka yeerayso qururac ama ku qasan tahay. Haddii ninkaaga uu jeclaado in xilligaasi kula raaxaysto, isku day inaad mar kale ka dhigto una cudur daarato, sida inaad xanuunsan tahay oo kale oo aad jeclaan lahayd inaad mar kale la raaxaysato. Sababtoo ah haddii aadan u cudur daaranin misena aad la samayso raaxo, waxaa macquulka xilli ay meel marayso in caloosha qururac ku tiraahdo ama kaa fakato baahasha. Taasna ma ahan wax qurux badan. 6. Jirkaaga oo aan nadiif ahayn. Dumar badan ayaa laga yaabaa in ay dhahaan, sidee ugu tagaa ninkayga anigoonan nadiif ahayn? Nadiifinta maahan oo keliya inaad soo qubaysato, ee sidoo kale waa muhiim inaad xubinta taranka biko beelo ka dhigto. Raga baahasha oo carfayso markay dareemaan ma sii wadayaan raaxada oo keliya, waxa ay sidoo kale ka qaadayaan kacsi waali ah. 7. Iska ilaali inaad ugu yeerto magaca ninkaaga hore.
Hanad in raga ay jecel yihiin xilliga raaxada sariirta in loogu yeero magacooda ma ahan wax qurux badan, kaliya waxa ay ka qaadaan raaxo aanan caadi ahayn. Sidaa darteed, haddii uu ninkaaga jecel yahay ugu yeerida magaciisa ama aad adigu jeceshahay inaad ugu yeerto magaciisa xilliga galmada, gaar ahaan xilliga kala guurka ah, fadlan iska ilaali inaad magac kale ugu yeerto sida haddii aad nin kale horay u soo guursatay oo kale. Ugu dambayn, waxyaabaha aan kor ku soo xusay ee ku saabsan raaxada sariirta, dumarka intooda badan way ka fikiraan, balse waxaa jirta dumarka qaar oo aanan taas muhiimad gaar ah siinin. Sidaa darteed, ka taxadir haddii aad kuwaasi ka mid tahay. Sababta aan u jecelnahay inaan idinla wadaagno maqaallo noocaan ah, sababtoo ah waxaan jecelnahay inaan dhalinta ka caawinno waxyaabaha daruuriga ah si noloshoodu ay u noqoto mid farxad badan. Haddaba, si raaxada sariirta ay u macaato, u qurxi ninkaaga wax walba si cajiib ah. Haddii aad jeceshahay inaan kula wadaagno muuqaallo kale oo xiiso leh, fadlan halkan hoose sabskrayb noo saar. Hana ilaawin inaa gabdhaha aad taqaanid la wadaagtid muuqaalkan.